قار كميدا أساسا ياشي دلد النافذة قرن كسومالي لانا SNDF ايا كبية ديدي شروينها لدوني يين لغو دور تدلد النافذة قرن كسومالي لان مسوليين تيهو قامل لها وحانا يعدين شركة سيو افتوبيها ييقو ايدنا وچيدي مسوليين اي تلمامين ان الشركة سي عقبت كويهين اسلام مركاسين اي وطان قرب كميدا دلد النافذة قرن كسومالي لان asaasiyashii dalada naafada qaranka Soomaaliland ayaa waxay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta ku eedeeyeen waa siday iyagu hadalka u dhigeen inuu la safan yahay garabka doonaya inay aftuuban shirweynaha dalada waxaana ay soo bandhigeen ururo kale oo dalada ku jirin oo lagu buuxinayo siday cod ugu heleen mas'uuliyiintaasi ay ka biyadiidsan yihiin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururada naafada qaranka Soomaaliland maanta aniga oo ku hadlaya magaca dalada oo ah treasurer-keedii waxaan halkan warbaahinta idin soo marinaynaa inaan kala leeyidhi waa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee naafada la shaqeeya musuqmaasuq uu ku kacay oo badheeda iyo kala qaybin dadkii naafada ahaa oo xataa kala diray intii aan isku ururinaynay ayaan feris hore waan ka xumahay waxaa kalena shirkaygan jiray daaran yahay anoo ku hadlaya magaca dalada inaanan u baahnayn waqtina loo kordhiyo inaanan u baahnayn in aanu sharci bedelno dadkiina bedel lahaa waa dadkan kale agteeda fadhiya waa kuwii dhagahal ah waa kuwa kale waa kuwa imakaadash inta aan ku mas-uulka nahay dhammaayo way iman doonaan kuwa kalena intayaduna maha inta shirka jiray ya waanu badannahay waa 500 oo qof weeyaan ya waxa weeye agaasimaha guud wuu ku fashilmay hadii uu aniga tayada la raacaya waxaan kula talinayaa agaasimaha guud inuu shaqadiisa ku ekaado waayo waa muraayadii qaranka oo agaasimo guud at least waxaa isagu farafarayn lahaa ee naafada kala diri lahaa ee oran lahaa qoleyba dalad soo samaysa idinkana la idin wadaye har waxaas uma tabaqbatan naafada khaladka ugu weynina wuxuu nagaga yimi mid aan weligaya nagu dhicin baa nagu dhacay maanta khaladkaasi wuxuu nagaga yimi wasaaraddii maxay hayday aanu hoos imanaynay eenu line ministry-ga la ahayn ee shaqada iyo arrimaha bulshada waxa dhacday in maxay hayday liis la gudbiyay ururro aan dalada ku jirin lagu daray ururradii dalada ku jirayna laga saaray qaybtii aanay gruubkan meesha fadhiya aanay doonaynin shaad ay isla ekaysiiyeen markaa inay soo tosheen nimankii wasaaraddiina ay shaabada ugu dhufatay u sharciyeysay oo maxay hayday la yidhi liiska mar waxaa jirtay wasaaraddan ay ururada kale guraysay maxay hayday qorshayntu waxa weeyaan waxay kala guraysay ururka registered ka sharciyeysan ee certificate-kiisu uu cusub yahay iyo ka dhacay 8 sanadood ee la soo dhaafay ama 4 sanadood la soo dhaafay aan maxay hayday aan ku jirin taasina ururada waxay qustaysay local NGO-ga Somaliland oo dhan tiiba inta meel looga dusay oo ururo kale nalagu daray kuwii ka jirayna nalaga saaray ayaa la yidhi warqadana ayaa maxay hayday doorasho lagu qabanaya ururada halkaa ku jira waa shirqool waa dhagar naafadu uma baahna siyaasad in la soo dhexgeliyo waxaa jira dadkan naafada dadkan xaqoodi ku shaqeysanaya ee xitaa madaxweynayaashii dadkii naafada ay shaqaaleysiyeen mushaaroyinkooda cunaya ma aha inay weli naafada garabkooda sii taagnaadaan imise qof oo naafo xerada naafada jiifa ayaa nimanka imika jooga ay caruurahoodii ku qoreen magacyadii dadkii naafada ahaa oo imika ninka gudoomiyaha sheega ee gudoomiye ku-xigeenka sheegay ninka gudoomiyaha sheeganaya ba ay ka mid yihiin ilmo yar oo meel aragti 8 jir oo qofkii naafada ahaa magaciisa lagu cunayo oo laleeyahay waa naafo mushaar lagu siinayo dadkii naafada xaqooda nimanka cunaya ma inay dadka naafada weli in 7 sanadood lagu hayaabaa shirka waxaan ku baaqaynaa wasaaradaha cadaaladda iyo warfaafida iyo wasaaradaha oo dhan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya in la joojiyo maadaama shirkan xaaraan yahay 7 sano sharciga waxaa ku qoran 4 sano dalada inuu fadhiyo gudoomiyuhu 7 sano fadhiya sanadkii 8-aad boo socotaa saa daraadda cod dheer waxaan ku sheegaynaa dhibaatada halka ka timaado agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada cabdirashiid mas-uuliyadda qaadaya annagu markaan lo isqabanno waxa dhexnoo ahaa jirtay oo si fiican noo kala saari jirtay oo sharciga nagu ilaalin jirtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada
نصيب دارو مانتا أغاسمها قود وزارة الشقادية رماها بلشادة مستر عبدي برشيد إبراهيم وأن احترام واناكسنو هايني oo kasoo shaqeeyay civil society-ga oo soonyo ku jiray oo garanaya sharciga daladaha oo intuu wasaaradan joogayna dalada naafada ee doorashooyinkoodii ka qayb galay waxa uu maanta lugta jiiday doorashadii dalada SNDF sanadka toddobaad ee dhamaaday waxa uu lugta nagu jiiday agaasimuhu oo mar walba nool ahaa barimaa isa dambe bisha dambe bisha dambe mar doorashooyinkii isbarkanaa ee waxayna soo galay maxaa ku jiraaday baarlamaanka iyo golaha deegaanka mar rabadaan baana soo gashay sanadkii nagu dhamaaday mar barito isa dambe mar bisha iyo bisha xigta agaasimaha guud si cad oo bareerab wuxuu ula saftay kooxdii toddobada sanadood haysatay oo xaqdarada ku haysatay oo markii aan dhexdhexaadin aniga oo maxamed cabdiwabax oo hal abuur soomaaliland ah oo abwaaninta soomaaliland ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka markii aan dhex galay oo aan damcay inaan dhexdhexaadiyo oo aan isu keenay gudoomiye daahir gudoomiye ku-xigeenka cismaan iyo ururadina aan isu keenay ay si bareeda noogu yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu joogno dee sifo sharciya ku jooga baanu nidhi shalay maahee doraad maantadan aynu joogno iyo shalay maahee doraad waxaanu tagay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aanu tagnay agaasimihii waaxda ayaanu u tagnay waaxda naafada oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxa waax baanu ku leenahay naafada agaasimihii cabdullaahi raabi waxa uu noo sheegay shir la qabanayaa inaanu jirin maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho hargeysa sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya u soo wareeg Somtel hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland